dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jeenaha ayaa maanta Muqdisho ku kala saxiixday heshiis gargaar loogu soo dhoofinayo Soomaaliya. Munaasabadda heshiiska lagu kala saxiixay oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xilgaarsiinta ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, xildhibaan Khadiije Maxamed Diiri oo dhanka Soomaaliya u saxiixday, iyo safiirka dowladda Jeenaha ee Soomaaliya Fais Hin Chan. Gargaarka ayaa gaaraya ilaa 610 oo raashin ah, taasoo dowladda China ay kaga qayb qaadan doonto gurmadka abaaraha dalka ka jira. Wasiir Khadiije Maxamed Diiri ayaa sheegtay in dowladda China ay sida ugu dhaqsiyaha badan dalka u keeni doonaan gargaarkan, iyadoo ugu mahad celisay: waxaan munaasabadan aan ku kala saxeexanay heshiis deeq raashin ah oo 610 aan uga mahad celinayo dowladda Shiinaha, safiirka iyo safaaradda. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Fais Hin Chan, in aan uga mahad celiyo gargaarkaas oo dhowaan soo gaari doono ka wasaarad gargaar ahaan iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa la wada ogsoon yahay xiriirka dadka Soomaaliyeed dowladdooda iyo kala dhexeeyo walaalahooda Shiinaha muddo dheer ayuu soo jiray. Hadda xaaladahan bini-aadannimo ee lagu jiro xilligan abaaraha daran ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan guud ahaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, dad aada u tiro badan oo 20 million kor u dhaafaya, Soomaaliyana ay arrimahaas qayb ka tahay 7.7 million oo ruux ayaa qarka u saaran. Saas daraaddeed ayaa qayladhaantu tahay isdaba joog, iyadoo uu nagu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddeenna xilgaarsiinta howlihii ay waday aada loo dardargeliyey, weliba sida hadeer uu ra-iisul wasaaraha magacaaban diiradda u saarayo Mudane Xamse Cabdi Barre arrimahan sidii loogu saldhigi lahaa. Safiirka China ee Soomaaliya Ambassador Fais Hin Chan ayaa sheegay in gargaarku sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo rari doono, waxaana uu qeexay in dadka China ay gurmad kale oo hor leh soo gaarsiin doonaan Soomaaliya. I'm very delighted to sign the relevant documents with the minister, Her Excellency. Waan ku faraxsanahay wasiir inaan saxiixo waraaqdan heshiiska. Waan ku faraxsanahay inaan arko gargaarka degdega ee China, taas oo loogu jawaabayo gurmadka abaaraha lana sii dardargeliyo. Markaan saxiixo kadib gargaarka cunnada ee China, waxa uu gudbi doonaa dhanka rarida. As you know, that China and Somalia are long-standing brothers and sisters. Sida aad wada ogtihiin, China iyo Soomaaliya waa walaalo xiriir dheer leh. Sida Soomaaliya oo kale, dadka Jeenuhu waa dad shaqo badan, laakiin la kulma musiibooyin dabiici ah oo aad u badan sanad kasta ama qarniyo xitaa way soo jirtay. Marka waxaan ognahay sida China ay u taageerto dadka musiibooyinka caadiga ah, waana sababta aan xilligan ugu naxariisanayna walaalaheena Soomaaliyeed. That's also why we are most sympathetic with our brothers and sisters in Somalia. Deeqdan ayaa jawaab degdeg ah gurmadka dowladaha caalamka ay u soo dirayaan Soomaaliya oo markan China doorkeeda ay qaadanayso. Yaxye Maxamuud Maxamed Shabeelle, TV Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3
saddex boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Blaaskaaga xidig 72 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees, kadibna raac tilmaamaha.